taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa shacabka weynaha ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu bushaareeyay in si weyn loo adkeeyay amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimo ee ka dhacaysa dalka. Sidoo kale taliyayaashu waxay u sheegeen saddexda musharax ee ku tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliland inay u hoggaansami doonaan musharaxi soo baxa, iyaguna musharaxiintan ugu baaqay inay ilaaliyaan danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taliyayaasha arrimahani ka hadlayeen waxay yidhaahdeen, waxaan shirkan jiraa u qabanaa in ummadda u xaqiijino waxay naga filayaan. Marka arrimahaas oo kale jiraan, had iyo goor huuhaad iyo barobogandada suuqa ku badan, ummadda si reer Soomaaliland ee cashuurta annagana siisa mushaharka la noo siiyo, waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaanka ugaan sugno. Waxaan ummadda reer Soomaaliland u sheegnaa maanta oo shirkan u qabanay, ammaanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda, ammaanka guduhuna inuu sugan yahay. Waxaan u sheegnaa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo ku ganacsadaan, nabadgelyo ku noolaadaan, oo ah waajibka iyaga noo dhiibteen inaan qabanno. Waanan fulinaynaa waajibkaasi. Guddoomiyaasha xisbiyadana musharaxiintan waxaan leenahay, kii soo baxaaba waa Soomaaliland. Dhammaantii sharaf baad naga badantiin, saddexdiina iyo xisbi madaxweynaha iyo saddexdiina madaxweyne ku xigeenba. Waxaad wax ka doonaysaana waa dadka. Waxaan doonaynaa in dadka loo tuuro had iyo qoraale oo sharaf loo codeeyo. Kii soo baxee madaxweyne noqonaana xaq wuxuu noogu leeyahay inaan adeecno. Marka maadaama maanta aynaan hubin kiina soo bixi doona, saddexdiina madaxweynu baad noo tihiin mustaqbalka, madaxweyneyaasha mustaqbalkan baad noo tihiin. Mar kastana sharaf baad noogu leedin, haddaad heshaan iyo haddii aydaan helinba sharaf baad noogu leedin. Hambalya baan lahay ummadda reer Soomaaliland, insha allahu tacaala sidai khayr qaba iyuu ilaahay noo, ninkii khayr qaba inbuu ilaahay noo doori doonaa. Ninka soo baxayaan xagga ilaahay buu ka dooran yahay. Sida ka warqabtaan berito, oo haddii ilaahay idhaaha maalin istiina oo bisha Noofambar ay tahay 13, waxaa loo dareerayaa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku tartamayaan asxaabta qaranku. Sanaaduuqdii qaar way baxeen oo ilaa shalayba way baxeen, goobahoodii bay joogaan, wixii kalena saaka ayay la rarayaa. Dhammaan dalku dibadii gudiba saa u taliyaa ciidanka qaranku uu sheegay waa nabadgelyo. Mar walba ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaanu ugu baaqanaa shacabka reer Soomaaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oo diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa oo ugu baaqayaa anoo ku hambalyeynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacabinaha reer Soomaaliland sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Kii badiyaaba waa bahdeen musharaxiinta, kii soo baxaba annagu adeec baanu nahay. Ummadda Soomaaliland nabad bay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliland inay nabadda adkaystaan, cid walba oo jooga, dhallinyaro hadday tahay, waayeel hadday tahay, culimo hadday tahay, inay nabadda ilaashadaan. Ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen, waana ammaan. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliland inay gacan siiyaan ciidamada, ka gacan siiyaan waxay tuhmaanna ay u soo sheegaan. Waa xariir koosar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.